waxaan oran karaa 460 baahiyaha dadka reer Soomaaliland ee halkan jooga waxay inahaasay ugu badan wax la xiriira socdaalka jinsiyadaha cadeynta dhalashada baasaboorka warqada dhalashada iyo sugnaanta iyo baasaboorka runtii mid dhacay mid la cusboonaysiinayo mid online qof ardayo meel jooga ama ganacsado meel jooga ku xandhimo baasaboorka dhacay inahaas ugu badan tahay arintaas sida loo maamulay ma aha si haboon sidii haboonayd ma aha deeqaha waxbarasho inkastoo waxa soo gaaray inoo soo gaarayba iska yaryihiin haddana deeqaha waxbarasho sida loo qaybiyo ما هو عدالة لغوشيغي كرو بالي وي كفوك تيغا سيدا اللو قيبيو و مامول قبليد حتى مرار كغار سامي غالا سيو وح كير اللي نسيو عرين تانا إن شاء الله تعالى وحينو دوني لأنينو در در غالي نهد ديال اللي ده دور حلوانك وح بدنون اوود دي ساهم بعد كذا لغا سارا لغا ما سارا ايك اللي يوال لغو علا ديا لغو ماغا دي غد يعدين لغو غليا تاسو حي كانت آخر كحلوانكو in xataa wixii yaraa uu qaban kariyo uu jiraa war kulley iyo kulley ma eed la'aanay sidee bal waxaad yeeshaa ka naso uun buuqanaya qayladan marka waxaan jeclaa arrintaa idinka laftiina inaad ku noqotaan sharaf bay tahay inaan caawa idinla joogo hortiina soo istaago sharaf bay tahay inaad aqbashaan yeedhmadaan idin yeedhay waxaan jeclay ugu horeyn inaan u mahadnaqo guddida qabanqaabada xafladan oo runtii aanan filayn xaflad sidan oo kale in ay qabanayaan waxay muujinaysaa taasi sida ay uga go'antay wada shaqayn ay la yeeshaan madaxda iyo shacabku wada yeeshaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa qof kastoo yimina waqtigiisa waan kaga mahadcelinayaa waan uga mahadcelinayaa intaa kadib waxaan filayaa marar badan oo lagu soo celiyay waqtiga la soo kooba la yiraahdo soo koobi doona insha Allah ujeeddadu waa kooban tahay ujeeddadu waxa weeye waa fulinta waajib dastuuriya sida ku xusan dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xildhibaanka shaqooyinkiisa iyo waajibaadka laga doonayaa waa saddex waa la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dawladda iyo sharci dejinta iyo ta saddexaad oo ah ta ugu horeysa oo ah matalada inuu qofku deegaankii iyo dadkii soo doortay uu matalo marka waa fulinta waajib dastuuriya waana ku mahadsantiin arrintaa inaad isku kay garab taagtaan marka taa laga yimaado ujeedooyinka kale aynu u furnay xafiiskan waxaa ka mid a inaynu shaqadii muddada sanadka ahayd aynu soo wadnay aynu dardar gelinno sida ugu fiican ugu fudud uguna wanaagsan aynu u qabanno taasoo aanu u aragnay in xafiis la sameeyo xafiiskan waxaynu ka rajaynaynaa insha allahu tacaala in ay noqoto meel si fudud aan dadweynaha ugu arko baahiyahooda u dhagaysto cabashooyin wixii la qabo u dhagaysto furaska jira iyo caqabadaha jira laysku weydaarsado isla markaana wixii la qaban kare la wada qaban kara si wada jira loo qabto waxaynu ka rajaynaynaa insha allahu tacaala xafiiskan in uu noqdo madal ama meel aynu sidii hadda inankii iga horeeyay maxamed uu sheegayey inay noqoto meel lagaga doodo afkaarta iyo aragtiyaha qaran ama arrimaha qaran ee masiiriga gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u saameynaya reer Soomaaliland ee ay ka mid yahay dastuurka oo kale waxaynu ognahay dastuurkii qabyada ahaa muddada badan soo socday in hadda uu ka soo dhammaaday hay-adaha fulinta iyo hay-adihii kale gacanta ku hayay in horraanta bisha dambe haddii alla ydhaah la keeni doono golaha shacabka oo doodiisu bilaabmi doonto insha allahu tacaala wixii ay nala noqoto iyo wixii masaalixda Soomaaliland aan u aragno waanu ka doodi doonaa laakiin doodaa golaha shacabka socota waxaanu doonaynaa dood kaloo la mid a inaanu ka barbar wadno haddii alla ydhaah oo aynu si wada jira u dhaadhicino aqoonyahanka ardayda jaamacadaha sida dhaab institute oo kale iyo think tankska kale ee jira ee daraasaya arrimaha siyaasadda inaynu runtii eegno dhan walba ka eegno Soomaaliland iyo siduu saameynaya aynu ka eegno marka laga yimaado waxyaalihii muddada sanadka inoo qabsoomay waxyaalo badan baa inoo qabsoomay oo ay ugu weyntay inaynu isbaranno dhaqanka siyaasadeed iyo jawiga lagu shaqaynayana aynu baranno oo aynu la qabsanno marka laga tago labadii bilood ee ugu dambeeyey oo hay-adaha nabad sugidda
هيدها قابل سن أمني جيّا نبض سجود الله بدي بلاد ودم بيجي واحد لودي سكورتي كليرنس بالودي شغالة دولة ده مركا قف كستا أو دولة دوشة قيّا باكراوند شيك بالوجو سميني وا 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 لباري مركا مركا لقيه ما دول الله بدي بلاد بلي يبدي كيو ودم بيجي كيسس كوجو بدن إيه نسوع قاري أيهين كواس وحي كهري مددي كهري سنة كهودوي وحي وجو بدن إيه نسوع قاري وحي وجو بدن أرماه الله حريرة صعدالك waxaan oran karaa 160 baahiyaha dadka reer Soomaaliya ee halkan jooga waxay inahaasay ugu badan wax la xiriira socdaalka jinsiyadaha cadeynta dhalashada baasaboorka warqada dhalashada iyo sugnaanta iyo baasaboorka runtii mid dhacay mid la cusboonaysiinayo mid online qof ardayo meel jooga ama ganacsado meel jooga ku xandhimo baasaboorka dhacay inahaas ugu badan tahay waxa intaas oo raac waxa way dhalinyaro badan ba joogta oo doonaya shaqooyin shaqooyin soo raadsaday marka inkasta oo caqabado badan ay jiraan dawladdu lamay dhalane horey u jireeno barnaamijka deen caafintu dhanka taban ee uu leeyahay waxa kamid uu xadiday shaqadi iyo shaqaaburkii furaskiigu aad iyo aad u xadiday marka arinta waa isku daynay insha Allahu ta'ala taa dadkeen wax kala qabna Soomaali weyn been wax kala qabna waxaan in rajaynayna in hadii la yiraahdo ay inoo soo hirgelin arrinta waxbarashada oo iyada lafteedu waalidiin badan iyo dad badan oo soo waxbarasho doontay ba jira waxbarashadu waa meelahan isleeyahay waxay u baahan tahay in si wada jira xildhibaanada iyo madaxda dawladda inta Soomaaliland ka soo jeeda iyo qof kasto cadaaladda u taagan wasiirka cadaaladuna ay nala joogaa in arrintaas sida loo maamulay maaha si haboon sidii haboonayd maaha deeqaa waxbarasho inkastoo waxa soo gaaray inoo soo gaaraba iska yariyeen haddana deeqaa waxbarasho sida loo qaybiyo maaha wax cadaalad lagu sheegi karo bal way ka fogtayba sida loo qaybiyo oo maamul goboleed xataa mararka qaar saamiga la siiyo wax ka yar ee layna siiyo arrintan insha Allah ta'ala waxaynu doonaynaa inaynu dardar gelinno hadii aan la ilaahdo waa soo koobi doonaa hadii aan la ilaah waxaan ugu dambeysiin doonaa hal codsi codsigaas waxa weeye waxaynu ognahay waxaad ka cabataan guud ahaan waad naga cabataan haddaanu baarlamaanka nahay xildhibaanada haddaanu nay aad baad nooga cabataan waadna karahdaan nama jeclidin waan ognahay xantayada waxaana lagu eedeynayo waa laga yaabaa wax ka mid ah in aanu dhaliisheeda qaadano waxaad nagu eedeysaan laydin ma arko waxaad nagu eedeysaan telefoonadaad xirataan waxaad nagu eedeysaan wixii laydin doortay ma qabataan arinta garowshiyaheeda waa leenay laakiin sababteeda ka muhiimsan garowshiyaha sababteedu waxa weeye sababteeda waxa leh dadweynaha leh sababteeda dadweynaha leh xildhibaanka awoodiisa dastuuriga iyo tiisa shakhsiga ah iyo idinkoo la qiyaasaya xataa awoodda qaran iyo halkaynu marayno xildhibaanka wax badan oo awoodiisa ahayn baa dhakada laga saaraa lagama saaray ee kaliya waa lagu colaadiyaa lagu maagaa diiqadii cidhiidhi lagu geliyaa taas waxay keentaa aakhirka xildhibaanku in xataa wixii yaraa uu qaban kariyay uu jiraa waar kulleeyo kulley ma eed la'aanay siday bal waxaad yeeshaa ka naso un buuqanaya qayladan marka waxaan jeclaa arrintaa idinka laftiinay inaad ku noqotaan intaydan xildhibaanka uu iman ka hor inaad tirahaan xildhibaanku muxuu qaban karaa arrintaa muxuu ka qaban karaa wax badan oo wax ka qaban karaa jira iyo wax badan oo waxba ka qaban karayna awooddiisa ka baxsan iyo mararka qaar waxyaalaha aan gar loogu lahayn marka waxaan soo jeedinayaa de si aanu xafiisyo badan idinku furno aanu ku hadlayo afka golaha shacabka si aanu xafiisyo badan idinku furno aynu isu aragno isu nimaadno arrintaa ha la eego oo dib ha loo eego oo markay ugu yartay xafiiskaasi ha la yidhaahdo xafiiskaasi bulshadu u furan yihiin intiina markaa shaqaysa dee wixii contribution u baahda ee haddii cid la caawinayo idinkayna inayda ka bilaabato aad iyo aad baan u mahadcelinayaa idinku mahadnaqayaa waxaan jecelahay arrinta wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxyaalaha aynu isleenay insha Allahu ta'ala waynu ka doodi doonaa waynu isweydiin doonaa madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad waynu uga mahadcelinaa ballanqaadkiisii ahaa Soomaali heshiis aynu kaga dhabeeyay inuu magacaabay ergeyga arrimaha wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya inuu magacaabay taas waxay muujinaysaa bisaylka iyo sida uga go'antay dalku inuu midoobo cidda uu magacaabay lafteeda iyo ergeygu magacaabay Cabdikariin nin aan aqoon badan ku tuhmayno waayo aragnimo badan ku tuhmayno dhinaca iyo dhinacanba runtiina arrimahan muddo isagu ka soo shaqeeyo aanay ku cusbayn
aan filayno horumar badan ka keen doona laakiin waxa jira caqabado waaweyn ba jira arrimaha wada hadalka waxaanad moodaa dawlad kasta inay si marka iyadu indha gaar ku eegto waxaan talahan ku soo jeedin la in la institutional gareeyo arinta Soomaaliland waa arin qaran run markaynu hadlayno Soomaaliya inta wax wada lahayd inta wax kala lahayd ba ka badan taqriiban wax dhowr iyo 20 sano ayaa wax la wada lahaa dhowr iyo 30 sano waxba la kala leeyo dadku waa kala maqay kala maqnaashiyaasi gaab badan buu keenay si gaabka loo buuxiyo waxaan islaahay long term strategy baa loo baahan yahay insha Allah haday suurtagal noqoto in wada hadalada la xoojiyo in haday suurtagal noqoto mustaqbalka laga fikiro in wasaarad si waxaan uu noqdo mashruuc dawladda ka dambeysa ay ku sii wareejiso waanu ku kalsoonahay insha Allah waxaan rajaynaynaa nabad qabeyn rajaynaynaa